guddiga gandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa 17 shirkadood tartan ugu dhex qabtay xarunteeda tartankaasi oo lagu tartamayay dhisidda deerka xabsiga weyn ee Mandera kaasi oo duba habeen lagu sameyn doono waxaana badi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta shirkadihii ku tartamayay mashruucaasi ay shaacisay guddiga gandaraasyada qaranka waxaana halkaasii goob joog ku ahaa gudoomiyaha guddiga gandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xasan agaasimaha guud gudoomiyaha ku xigeenka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta guddiga qadaraasyada qaranka waxaanu intii tartankaasi socday si daafuran loogu tartansiiyay shirkadihii ka soo qayb galay mashruucaasi waxaana halkaasii ka yeeriyay shirkadihii ku tartamayay mashruucaasi gudoomiyaha guddiga qadaraasyada qaranka waxaanu furaynaa qandaraaskii aan u balansanayn maanta oo taariikhdu tahay 25kii bishii 6aad qandaraaska dhismaha gidaarka jeelka Mandera intaasii kadibna markii mashruuca la shaaciyay iyo dhaqaalaha ay ku tartamayaan shirkaduhu waxaa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka socda shirkadahaasi ku tartamayay oo dareenkooda ka warbixiyay iyagoo ku faraxsanaa sida wanaagsan ee ay guddida qandaraasyadu u qabatay tartankaasi waxa weeye shirkadan anu Hubsan Construction Company tartanka halka ay ka qayb gashay guddida qandaraasyada saxaafadda warbaahinta dhammaantood aad iyo aad u mahadsanayn wixii naga soo baxana nasiibkayaga aad iyo aad baan ugu kalsoonahay insha allah hadda la yiraa saasaa noo balana anoo ka socda Surat Construction Company waxaan salaamay halka salaamay guddida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan shirkadaha ka soo qayb galay waxaan aad ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan qiimaha badan sharafta badan ee ay u soo qaban qaabisay guddida qandaraasyada qaranku ee xeerka insha allah waxaan sugeynaa wixii calafka ah ee halka ka soo baxa waanana ku qancaynaa insha allah si cadaalad oo ixtiraam leh ay hawsha u wadaan adna waan ugu mahadnaqaynaa sida waan ay u wadaan guddida qandaraasyada qaranka aad iyo aad baan mahadsantiin gabagabadii waxa isaguna halkaasii ka hadlay kana warbixiyay tartankani ay u qabatay guddida qandaraasyadu qaar ka mid ah shirkadaha dalka gudoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen isagoo ka hadlaya gudoomiyuhu ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa saako ay taariikhdu tahay 25kii bishii 6aad 2019ka waxaanu furnay qandaraaskaas oo ah jeelka Mandera geed loo dhisayo waxaanu shirkadaha 17ka shirkadood ee ku tartamaya qandaraaska aan u sheegaynaa inaannu si daahfuran insha Allah ta'ala aan u qaban doono ninkii nasiibku siiyana uu soo bixi doono tartanku gabigiisuba waa iska nasiib qofkii Ilaahay calaf ugu daruun baa helaya sidii guddida qandaraasyada qaranka caadada u ahayd waxaad naga fishaan inaannu cadaalad iyo daahfurnaan aan idinku shaqayn doono Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awoowo Star TV Hargeysa.